naf yahay muhibada ka joog hagelin irida nafsiga amudan nabariyulaya assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh habeen wanaagsan maalin wanaagsan duur wanaagsan wax ka jeedinta wanaagsan muuqaalkan caafimaad ee ku daawanaysan ilaa idin zaadi hadii aad muxsantin umrugta allah idin ka qaado markii ugu horeysay hadii aad soo galaysid oo hore subscribe ku saarnaan walaal waxa ka caasanaya subscribe ki saarta insha allahu taala gamleelka furto si aad ula socoto muuqaalada halkan aad kugu soo gudbiyo aad baan idin jeclahay dhammaantiin sida quruxda badan ee aad iigu soo biiraysaan insha allahu taala baxir baa inoo haray waan wada dabaaldegayna markii intaa laga soo tago maalmahan social media runtii aad buu isku haystaa oo madaxa baa la iskula jiraa tiktok hadee noqon lahayd snapchat hadee noqon lahayd instagram hadee noqon lahayd meel waliba waxaa lagu soo sheer garaynaa linkiyo oo ku saabsan walaashay gabadhan soomaaliyeed oo lagu magacaabo zumara sweet laakiin magaceeda runta uu yahay mono okay waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo xaaladda jirta sidee wax u jiraan iyo meeshay wax ka soo bilowdeen iyo xaaladda sidee tahay un zumara walaashay un tiktokgeeda waxaad ku aragteen muuqaalo qaarkiin waad u arki karteen inay pranki tahay qaarkiin waad u arki karteen in isku kala kacsanaayo qaarkiin waad u arki karteen inay xaqiiq tahay laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego gabadha iyo aniga waxay naga dhexdhacay iyo xaaladdeena sidee ahayd iyo jawiga siduu ahaa zumara waxay ahayd mono gabadh ugu wanaagsan ee aan barto inta gabadh aan bartay runtii waa qof aada u qalbi wanaagsan xaqiiqda markii laga hadlo waxaan ka sheego oo xumaan ah maanta ma jiraan inta qof uu qalbi wanaagsan yahay iyo qalbi wanaagsan tahay inta qof insaan yahay ayay insaanad tahay inta qof qof oo u damqado ayay ka wanaagsan tahay ayaan dhihi karaa un aniga iidi isbarashadeenii waqtigeenii jawigeenii xaaladeena sidee ahayd anaga private inoo ah waayo uma aan wax hadda araba halkaan murtin inaan ka sheego laakiin waxaan rabaa muuqaalada hadda sawiradii waxyaabahaas iyo waddo iyo jawiga siduu yahay xaaladda sidee tahay un intiina badan waxaa waaye un waxaa jirtay farxiyo sidaa soo aragteen maalmahan waxaa waaye gabadhaa markii yani farxiyo aan soo bandhignay oo bannaanka a imaanay ayay zumar sweet walaashay ayay bilowday inay soo hadasho soo gucato waxyaaba ay soo sheeshegto iyadoo ugu dambeeya cod aan u duubay ramadaankii in ay baraha bulshada kusoo bandhigtay oo ay u sheegayso anig iidi in xiriir naga dhexeeyay maadaama dhalinyarada ama gabdhaha iyo wiilashaba ay commentii qoraayaan beenaa sheegaysa cid ku taqaana ma leh cid ku kaseys ma leh sidaa awgeed ayay usoo bandhigtay codka maraa waxay codkaas usoo bandhigtay maadaama aad ka badbadiseen ismaaciil kuma yaqaan isma garanaysaan wax idinkama dhexeeyaan sidaa darteed ayay usoo bandhigtay un siyaabo kala duwanaa loo turjumay qaarkood waxay dheheen war soo bandhig waxyaabaha kale aad ka haysid keen sax waayo ani zumar waxbaana dhex maray marka waxayna dhex mareenna ma ahan wax oo hortiina yaalyaala ama hortiina la keeni doono ama hortiina aad ka arki doontaan laakiin way jiraan ani zumar waxna dhex mareen okay markii intaa laga soo tago waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dhammaantiina un soomaali maxamed meel kastoo dunida aad ka joogtaan wiila gabar xiriir buu dhex maraa wiilna gabar wax waa siin kartaa wiilna gabar wax waa siin karaa laakiin ma aha inaad ka dhigtaan inaad dhahdaan ismaaciil xaaji iyo dhammaan dadka social media ku jira waxay fursad u arkaan gabdhaha dibadda jooga ama dibadda ku nool maadaama ay rabaan inay dhoofaan maadaama ay rabaan inay baxaan ani inaad dibad rabin waxa markhaati ka ah zumar iyadoo idiin sheegi doonta ani inaan dibad rabo iyo inaan dibad rabin iyo inaan lacagteeda qaadanayo iyo inaan lacagteeda aan rabin waxay dhahday ismaaciil anaa maal gashtay anaa qarash gashtay sax waayo un qofka maanta haddii uu xiriirka la dhexeeyo ama qofka maanta haddii aad la socoto dabcan xitaa qarashka lacag inaad siisa maa xitaa waqtiga naftirkiisu oo qofka kaa galaayo waa qarash marka life ay saarnaayeen iyada iyo farxiyo oo aan arkay oo ay leedahay lacagteeda halii celiyo lacagteeda haddii laysiiyo waa iska dhaafaa zumar lacag haddii lagu siiyo mii dhaafee ya haddii lacag lagu siiyo mii dhaafeysaa midda kale ani alaamaa naqda kaale oo suuq taalo oo lagu gorgortama oo la dhahaayo milyan kow milyan labo milyan saddex milyan afar milyan shan ani alaab miihi markii intaa laga soo tago marka waxaa rabaa dhallinyarada soomaaliyeed oo qabyaaladda ku jirta oo qabyaaladda u caynaya zumar ama mono zumar mono qabiil nagama aha khaasatan ani qabiil igama ahan aadaan uga xumahay dadka aflagaadeeyey qabiil ku aflagaadeeynaya dhahaya daarood baa tahay mahabii dawo madowbaa rabtaa masaanaa rabtaa needa jecelku ama dooqu qabiil ma yaqaano dooqu iyo jecelku qabiil ma yaqaano midaa inaa ogaataan adi commenta waa iska soo qoraysaa waa iska hadlaysaa laakiin gabadha commentigaad u qoraysid qalbigeeda kama warqabtid qalbigeeda ma ogid xaaladeeda lama socotid sidee dareemaysa ma ogid commenta iska soo qore waa iska aflagaa dooni waa iska aytame
halkaan waxa ugu mahadcelin lahaa farxiyaab turkii oo runtii garatay dhaadayna leefkeeda ka dhaxdhaxday gabadhaan yaan waxba qabiil ah loo aflagaadeenin yaa qabiil loo caynin meesha qabiil ma yaalo ha qabiil meesha ma jiro waxaan anaga dad walaala ah oo runtii soomaali ah dooqan cajiib waaye qof waliba jeclaan kartaa qof waliba wax la wadaagi kartaa qof waliba dooqaaga gali karaa marka inaad dhahdaan habiyi iyo daarood aan ismaaciil ahaan daaroodkaan u jeclahay waayo runtii waa dad qalbi wanaagsan waa dad walaala ah sidoo kalena ayagana habiyaha way jecel yihiin marka muhiimadeedu middaa ma ahan marka in oo la dhaho gabadhaas saas loo culaadiyo ama gabadhaas sidaa loo aflagaadeeyo ama gabadhaasaa la yeelo muna adana u xumahay wixi kusoo gaaray waa kaa raali gelinayaa aadan u xumaa runtii gabadha wax soo gaaray ama komitiga wax lagu qoray cay loogu qoray mudi intaas markii laga soo tago waxyaabaha ay soo bandhigayso muno mabraankiba waxyaabaha ay soo bandhigayso ma ismaaciil ay isla ogyihiin ma furciyiida ay isla og ma seed tihiin waxaasoo dhan insha allahu tacaala indhihiinaad ku arki doontaan wixii branki ah ama wixii run ah ama wixii been ah soomaali maxamed waxay dhahdaa war jiraaba cakaaro imaan doonaa insha allah muno idaa soo hadli doonta adinka zumaara utaqaana laakiin ana muno darwishan u aqaanaa insha allah idaa soo hadli doonta wixii jiro been hadii yihiin hadii run yihiin hadii branki tahay hadiise branki een hadii fekta hadiise fek een hadii aan isla ognahay iyo hadii aanba isla ogeen waxaasoo dhan banaanka imaan doonaan marka waxaa rabaa dadka aflagaadoonaya ay tamaya ogaada waxaad caynaysaan waa dumar waxaa ku caynaysaana waa qabiil anigu lama yaabani gabdhaha soomaaliyeed oo wayis caayi karaan waxba way isdhihi karaan laakiin waxaa la yaabana nin rag ah gabar qabiil ku aflagaadeynaayo nin rag ah raadinaya dhahayo sumaarey soo bandhig ismaaciil xaaji intaa keesid banaanka keen waxyaabaha kaleeto soo day brada waxaa ku leeyahay wax naga dhexeeya kaa weyn marka intii qof xumaantiisa aan raadi lahayd intii qof xumaantiisa aan ku mashquul lahayd taada uni taada ku mashquul aadan idin jeclaa dhammaantii meel kastoo dunida ka joogtaan soomaali maxamed aanana war ma naga dhammaanaayo soomaali maxamed aanana xa nagama dhammaanayso insha allahu tacaala waxaa rajeyn doonaa in wax waliba ay noo noqon doonaan deganaan dhammaantiin aadan idin jeclahay muuqaalka waxaa rajeynaa in aan halkan ku gabagabay doono wax badan oo aan kasii hadlana ma hayo muno insha allahu tacaala idaa soo hadli doonto tiktakteeda indhaha ku haaya waxyaabaha jiri doona hadday been yihiin hadday sac yihiin hadday run yihiin iyo haddii kaleetaba adinka la socon doono anaga tagana waa gooni laakiin midaan ka aamusibaayo waayo oo qof waliba iisoo diraayo gabadhaan muuqaaladeeda vidoyadeeda ismaaciil maxaa gabadhaan saan gabadhaan maxay tahay maxaa kaala dhexay gabadhaan waxaa idinka dhexay rumiya wax maxaa idinka dhexay jiray maxaa idin soo dhexmaray gabadhaan ma ku biili jirtay ismaaciil xaaji marka taa waa ka aamusi waa insha allahu tacaala adi waxaa u taqaanaa zumaara anna waxaan u aqaanaa muno darwiish insha allahu tacaala wixii jira idaa soo hadli doonta idaa soo dhammayn doonta haddii aan ibiileysa haddii aan lacag siinaysa haddii aan igu soo tiiray tacbeesha haddii kaleetaba insha allahu tacaala idaa soo gudbin doonto idaa soo hadli doonto insha allahu tacaala muuqaalka waxaa rajeyna halka inaan ku gabagabeeyo tani intaa dib dambe muuqaal mawcaan oo kaleeto aan ugu kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.